بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن دا ودياشي ناقيمة ايو قدرينتي ناقمودان كوسو دوادا وركي نادوني دا عيارها تيوب وهذا حانو كلا عدو قبرتين بارتين ناد كلا ساعتان قدو بحي سابدان ايارا ويندين كوسو قد بنا قدو بداد كو مغلي دونتان وركي نانا وحا كاميدا در صورها ليلين دونا كلان كا هريال كا قارد دي روبي وافا چمبيونس ليگا وقودن باية فاينال كا الليفربول يو توتنهام يالا صوبان ديگاي روبين ريبري يو روبينيا او انتو باية سيگتاكي دونا حلياريات كان كوحدا كوبا داعاكتا باير مينيخ افر سباب او كيني كرتا نايمار انو كوبي روح حلياريات كان ناديگا كوبا داعاكتا ريال مدريد يانو دينه نا يو مشاكل كا قول كا لبست كا حد ديگاسي كوه استباريس او سيوين كوروغو زياداي mid ka mid ah haleeyada naadiga Liverpool ayaa ka dalbaday in Coutinho ay ku soo celiyaan garoonka Anfield. Xidiga Gareth Bale oo isaguna todobaadka soo socda ciyaari doona kulanka ugu dambeeya horyaalka waddankaas Spain kadibna ma salaameyn doona. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam Ten Hag muxuu ka yiri tababarida kooxda kubadda cagta Barcelona iyo ugu dambeyn waqtiga la soo xiragelinayo Griezmann oo iyadu warbaahinta ay sii qishtay iyo Barcelona oo u sheegtay Chelsea iyo Manchester United lacagaha ay ku heli karaan Philip Coutinho. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roonda wadayaal ku soo dhawaada warkaas oo dhameystiran. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadu ah shirkad soo saarta visooyinka isla markaana xujeeda iyo waliba dadka umraysanaya geysa goobaha barakeysan. Waa shirkad ku fududeynaysa in wax kasto aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay ku soo dhameyso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada isla markaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay ku soo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel isla markaana yidhaahda waxaan ka socdaa qayska ama dunida ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aad u weyn. Fadlan hayilmaamina aad wada mahadsantiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkaas oo dhameystiran. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa iyagu si rasmi ah u soo bandhigay bartoodana ku baahiyay. Garsooraha laylin doona ciyaarta ugu dambeysay finalka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, taasoo ka dhici doonta caasimada Spain ee Madrid, gaar ahaan garoonka Wanda Metropolitano. Guddiga ayaa waxay u magacaabeen garsooraha u dhashay waddankaasi Slovenia, Damir Sokomina, kaasoo ka mid ah garsoorayaasha ugu caansan xiriirka kubadda cagta Yurub, iyagoona garoonka Wanda Metropolitano uu magacaabay in ciyaartaasi finalka ka dhici doonta 1 bisha July, waxaana dhexmari doona kooxaha Tottenham Hotspur iyo waliba Liverpool oo waddanka England ka wada socda. Sokomina ayaa isagu waxaa la dalacsiiyay 2002, isagoo ka mid ah garsooraya asha ugu caansan qaarada duqda. Ninkan ayaa soo leeliyay tiro finalaha iyo xiriirka kubadda cagta Yurub hore ugu magacaabeen 8 sano ee la soo dhaafay, isagoo 24 jirkan lagu xasuustay inuu soo leeliyay finalkii Yurub League ee Ajax iyo Manchester United 2017, markaasoo Manchester ku guuleysatay iyo waliba superkoobihii Yurub ee Chelsea iyo Atletico Madrid dhexmare 2012. Xiriirka kubadda cagta ayaa si rasmi waxay ugu magacaabeen Gianluigi Rocchio, isagoo u dhashay waddanka Talyaaniga finalka koobka Yurub League oo isagu leelin doona, waxaana naadiga kubadda cagta ee Chelsea ka hortagi doonta Gunners Arsenal 29 bishan May garoonka Olombi ee magaalada caasimada ee Baku ee waddankaasi Azerbaijan. Pacho ayaa isaguna lasoo dalacsiiyay 2008, wuxuuna ka mid yahay garsoorayaasha ugu caansan walow heerkiisa garsooraha leelin doona finalka UEFA Champions League oo uusan gaarsiisnayn. Arjen Robben, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa waxa uu ka mid noqday liiska xidigaha ka tegi doona kooxda reer Jarmal marka la gaaro dhammaadka xilliyareedka. Ninka u dhashay waddanka Faransa ee Franck Ribéry ayaa hore u sheegay in heshiiska cusboonaysiin doona isla markaana bisha May uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ravinia ayaa sidoo kale shir jaraa'id ku iclaamiyay inuu isaga tegi doono kooxda. Hollandeeska duula ayaa ka mid noqday 10 sano ka hor naadiga kubadda cagta Bayern Munich, balse waa uu diiday heshiiskiisa inuu cusboonaysiiyo isagoo si rasmi ah naadigaasi ugu biiray 2009, markaasuu naadiga kubadda cagta Real Madrid 25 milyan oo euro uga soo tagay.
soddonaysan jirkan ayaa maqnaashiisu door weyn waxa ka qaatay tiro dhowr jeer oo dhaawacmay oo garoomada kaga maqnaa waxaana Bundesliga Jarmalka uu isagu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Bayern Munich tiro dhowr jeer iyadoo sidoo kale lagu xasuusto koobkii UEFA Champions League oo door weyn uu ka ciyaaray 10 sano ayaan ku soo qaatay halkan waa waqti aad iyo aad u dheer waxaan rumaysanahay in dareen aan leeyahay waqtigu in uu degdeg u soconayo laakiin waqtigaasi wuxuu ahaa mid cajiib aad baan ugu raaxaystay yiri ciyaaqadeeda Ribery waxay ahayd tan iyo maalintii ugu horeysay mid aad iyo aad u fiican waxay ahayd waqti cajiib oo garoonka gudihiisa aan ku soo qaadanay iyo waliba golal fara badan oo qurux waxaa jiray waqtigu inuu ku marayo laakiin Frank wuxuu ahaa mid isagu i caawinayay aniguna aan caawinayay waxaan helay qadarin weyn oo jamaahiirta xaggooda waxaan ku guuleystay tartamo dhowr aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay wax weyn ayay anigu ii micno leedahay ayuu yiri wayiisa Bundesliga ayuu tiro dhowr jeer kula guuleystay laacibka ugu fiican xilliyareedkii 2019-2020 ayaa loo doortay sidoo kale ninkan ayaa hormood ka ahaa xiddigii ku guuleystay koobkii UEFA Champions League 2013-kii Phil Thompson halyeegii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa uu isagu rajeeyay inuu mar kale arko in Philip Coutinho oo ka ciyaaraya gagada Anfield ee magaalada Liverpool ninkan ayaa ku dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii taageerayaashu ay si weyn u dhaliileen iyo waliba jamaahiirta Catalonia waxaana ay u arkaan warbaahinta gobolkaasi in xiddigan uu dhibaato muujiyay wax kale uusan ku soo kordhin naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan oo isagu la hadlaya Sky Sports International ayaa waxa uu sheegay haddii uu mas'uul ka ahaan lahaa naadiga Liverpool inuu soo celin lahaa ninkaasi wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay in xiddigan awood u leeyahay isla markaana awood zaa'ida uu siin doono kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu sheegay inuusan garanaynin meesha haatan uu ka ciyaarsiinayo Philip ayaa waxa uu sheegay inuu la dhibaatoonayo boos uusan ka ciyaaraynin in laga ciyaarsiiyo isla markaana haatan xiddigan uusan marna shabahaynin Neymar dadka dhexeeya garoonka iyo bandhig cajiib ka sameeyay sidaasi daraaddeed sanadihii uu ciyaaray Liverpool isagoo awooda uu leeyahay wuxuu awoodaa in qatar kasta uu abuuro marka la fiiriyo weerarka Maxamed Salah Firmino iyo waliba Mane ayuu yiri sidoo kale wuxuu sheegay in uu awood u leeyahay wax badan inuu ka sameyn karo garoonka gudihiisa wuxuu yiri aad baan u rajeynayaa inaan arko mar kale xiddigan oo garoonka gudihiisa ku jira waa laga yaabaa in heshiis uu jiro ayuu yiri ay ku heshiiyeen naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay mar kale dib uga soo ceshan karto in waa rajeyn lahaa xiddigan inaan ku arko garoonka Anfield ayuu yiri Coutinho ayaa ka tagay naadiga kubadda cagta ee Liverpool 2018-kii markaas oo 140 milyan uu kaga biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona balse Barca ayaa waxay u aragtaa xiddigan inuu ahaa flopkii ugu qaalisanaa Ebit soo maray Xiddiga u dhashay wadankaasi Wales Gareth Bale ayaa lagu soo warramayaa inay noqon doonto toddobaadkan kiisa ugu dambeeya ee matalo naadiga kubadda cagta Malaki isla markaana waxay noqotay mas'aladu mid waqti kaliya u baahan balse bixitaankiisu aysan wax kale u baahnayn tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki Zinedine Zidane ayaa waxa uu isagu doonayay in 29 jirkan isagoo tayadiisa soo u dhacday isla markaana jamaahiirtu ay rajo Bale ka dareemayaan maamulka ayaa hore ugu sheegay wakiilka laacibka inuusan marna heshiis kale heli doonin isla markaana xilliyada ka dambe halkan sii joogi kareen waxaana waajib xiddigan inuu waafaqo bixitaankiisa ayaa la yiri Zizou ayaa u sheegay ninkan inuusan ka mid ahayn xilliyareedka dambe liiska xiddigaha uu isagu matali doona waxaana laga reebay labadii kulan ee ugu dambeeyay ee Villarreal iyo waliba Real Sociedad si loo dareensiiyo xilliyareedka dambe in xiddigan uusan ka qayb ahayn jiridada aas ee waddanka Spain ayaa ku warramaysa in Bale uu isagu toddobaadka soo socda qayb ka ahaan doono kulanka Real Betis ee naadigaasi jamaahiirta u macsalaamayaan xiddigan Bale ayaa isagu ku macsalaameen doona Bale ayaa isagu doonaya in jamaahiirta Santiago Bernabeu macsalaameeyaan balse dadka qaar ayaa rumaysan in macsalaameyntaasi isku bedeli doonto fuuri iyo waliba qaylo kuwaas oo jamaahiirtu halkay u sacbin lahaayeen ay ku fuurinayaan Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa iyadu waxay wajihi doontaa naadiga Betis kulamada ugu dambeeya ee 38-aad ee horyaalka waddankaas Spain maalmada Axada dadasana Britain laga leeyahay ku warramaysa in naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur yana ay doonayso xiddigan walo Manchester United ay hore u soo bandhigtay rabitaanka xiddigan balse waxay tilmaamaysaa in haatan wax niyada aysan waynin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam Erik ten Hag ayaa isagu wax laga weydiiyay suurtagalnimada inuu tababaro noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona xilliyareedka dambe
jaraa'idka Catalonia iyo kuwa Spanishka ayaa waxay qorayaan maalmihii ugu dambeeyay si weyn u hadalayeen tababarahan da'yar inuu ka mid yahay liiska xiddigaha musharaxiinta waa inay qabtaan xilka ugu sarreeya kursiga tababarka naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo la filayo ninkan in laga ceyriyo Ernesto Valverde dhammaadka xilliyeedkan. Warbaahinta ayaa isku raacday marka la soo gabagabeeyo koobka boqorka inuu noqon doono ama ay noqon doonto maalinta ugu dambeysa ee uu ninkan leeliyo isla markaana ciyaar uu maamulo nidaamka guud ee maamulka Blaugrana. Valverde ayaa ugu caraysan yihiin jamaayirtii weliba maamulka kadib qaabkii foosha xumayd iyadoo looga reebay tartanka UEFA Champions League. Ten Hag ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu isagu ka sheegay tartanka Graafschap iyagoo ay ka hortegi doonaan kulanka ugu dambeeya horyaalka waddankaasi Holland waxuu yiri waxaan kula jiraa AEK heshiis halkan waan ku raaxaystay joogitaankeeda kuma fakarayo waqtigan laakiin hore waa ay jirtay inaan uga fakarayo mustaqbalkayga haatan ma doonayo inaan ka tago kooxda yiri Ten Hag ayaa wuxuu ka mid yahay macallimiinta musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Blaugrana haddii ay ceyriso kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde oo isagu la filayo soo gabagabeynta koobka boqorka kadib ninkan inuu daaqada ka baxo. Florentino Perez guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku riyoonaya in ninka u dhasha waddankaasi Brazil Neymar da Silva uu ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inuu keeno qalcadda Santiago Bernabeu. Neymar ayaa isagu wuxuu doonayaa in uu ka tago kooxda Paris Saint Germain isla markaana koox weyn uu isagu ku biiro si uu ula tartamo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Haddaba waxaa jira mashaakilo dhowra oo haysta xiddigan isla markaana keeni kara inuu isaga tago naadiga Paris Saint Germain isla markaana ku biiro naadiga Malaki. Mushkiladda ugu horeysa waxay tahay qolka labiska. Ninkan ayaa mashaakil dhowra ka sameeyay qolka labiska, ma haysto cilaaqad wanaagsan qaar ka mid ah shaqaalaha iyo waliba laacibinta. Hore waxay isugu dhaceen Edson Cavani oo iyagu mashaakil qolka labiska ka dhex taagan iyo garoonka gudihiisuba. Waxaa la ogaa rigoore inay isku qabsadeen balse toddobaadkan mar kale ayuu dagaal galay, waxaana markan uu la galay Julian Draxler. Ninka u dhashay waddanka Brazil ee Neymar da Silva ayaa isku dayay xiddiga inuu handado, balse waxaa la yiri war adigu yaa tahay marka aad sidaas igula hadlaysid ii sheeg adigu yaa tahay. Iyo erya kale taas oo xiddigan keenaysa wixii uu isku arkay inaysan meesha ka jirin uu isagu hoggaamiya dhaba uusan ahayn. Qodobka labaad wuxuu yahay Neymar ayaa dagaal la galay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Nasser Al Khelaifi. Maamulka naadiga ninka ugu sarreeya ayaa isagu waxa uu doonayay in hal sano heshiisa uu siiyo Dani Alves kaasoo da'diisu sii kordhayso. Maamulka ayaa waxay sheegeen Alves in hal sano heshiis ay siinayaan balse mushaaraadka aan loo korinaynin oo isla mushaaraadkii la siinayo, balse 26 jirkan ayaa diiday isagu waxaana uu dalbaday laba sano heshiisa. Laakiin umurto Neymar ayaa soo farageliyay isagoo sheegay in si qasab ah heshiiska loogu daro sanad kale sidaasna laba sano lagu siiyo ama uu isagu sanad kale uu ku oran karo. Sidoo kale mushkiladda kale ayaa waxay tahay FIFA oo iyadu eeganaysa xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo waliba lacagaha faraha badan ee halka ay ka keento iyo haddii ay ku lug leedahay waddanka Qatar in lacagahaasi meel aan ahayn sportiga laga keenayo. Diitaasi ay ku caddaatana waxay keeni doontaa in laga reebo koobkii UEFA Champions League. Tan ugu dambeysa waxay tahay Neymar ayaa waxa uu uga tagay kooxda kubadda cagta Barcelona sidii uu uga tagi lahaa ama uga bixi lahaa hooska Lionel Messi. Halyeega kooxda kubadda cagta Blaugrana ee xulka qaranka waddanka Argentina isla markaana mashruuc cusub isagu u hoggaamin lahaa, balse waxa uu ku dhacay isla markaana hooskiisu uu mar kale hoos galay Kylian Mbappe, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain kaasoo haysta Mondialkii dunida ee isagu Ruushka lagu soo gabagabeeyay lugtiisana ugu hoggaamiya xulkiisa. Neymar ayaa isagu ku fashilmay inuu meel gaarsiiyo xulkiisa sidaas daraadeed abaalmarinada kala duwan ee la helo Balandiyoor iyo waliba kuwa kale ayaa waxay ku xiran yihiin bandhiga cajiibka iyo waliba waxyaabaha laga soo bandhigo. Qodobadaasina waxay keenaysaa xiddigan in uu isagu ku fakaro inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris, gaar ahaan markii Balandiyoorku isagu ka galay kaalinta 12-aad. Waxaana ka saramaray Anton Griezmann, Kylian Mbappe, Eden Hazard, Kevin De Bruyne iyo waliba laacibiin kale oo ku jira Mohamed Salah. Neymar ayaa sidaasi waxay keenaysaa xiddigan inuu ugu biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid walow taasi aysan fududaan doonin.
وقدام بين نادي كوبادا عكتي برشلونة يوحى لغوسو ورمي يعني دون يسوء إن كتقلصتو فيليب كوتينيو سلامار كان يسوء حرق لسو أنتون غريزمان لاعب كان يوحى لغوسو ورمي ينشيز كيسو قرك ساري هاي برشا يوحى لبكون تدبية تبنكي ويسي نيمار دزيلبا مركاس وباريس جرمان كوبي راي وحى يسكود هيدا العقف ربضان يكون بحزي سيدي إيادو حديقان بدل يوه للايد عثمان دان بيلي أيا لكينا بلس كوحد وولقب سنكري واي كوتينيو أيا ليفربول لغدو بل سواي دي ده وقتي غاسي بل سلح بلاد كده بليفربول يا لغو قنع يا كوتينيو نسي دي سو لبكون سيدي دي طبان كي اي سي سي بغالي لحدن يكو مليان يانا لغا قادي كوعدة كوبادة عكتا اي برشلونة مرك لغو دار حتا لعقا هز بدل دي سا لماد كي كوب كدوني ده نديغا كوبادة عكتا برشلونة يا دلب كقود بيسا أنتون غريزمان بل سحيد دي غنوا او دي ده روخو بلانكو سيونا دالبادين ولسي چوغو كوتينيو أي إساقو ها تنوحو نغضي مدان لغربين قلعادة كتالونيا إيه كامنو يواليبا قدهان ساحوي كيدا لعقاف ربضان أي لغو بحي إساقو نغضي فلاوب كيوغو قالي سنا إبي ديسو إبستو ورباين تدل كاس إسبانا يوحي كوار رمي ساناديغا كوبادا عكتا برشونا ها تنيني دميسي قابكي يدو إيوغلا سووريغي لهاي أنتون غريزمان يدو لا شاقاي إن لدجيه قرشيه ولسووريغي استحيدigan إسبورتيو إسبان لغالي هايا كوار رمي سان جدولك أي لغو نقندونو كوغا بيشا جولاي جرد اسبورت ودن كا اسبين لغالي هيا صوبان نكتي جدوال كا كوغا بيشا جولاي نقندون تو مركلا صوبان دمين دونو تفاسيش هيشيز كا أنتون غريزمان كاس وحيدigan كامين نقندون صفكا كوعدا كوبادا عاكتا بلغرانا ننكنا يالا شاقين لعقا همد حيسا ساران هوسلو ديگي دونو بغولي لباتة مليان لغارسين دونو سلامر كان ناديغا كوبادا عاكتا اي ادلتي كويا بيشا جولاي كو غصبانان دون تو ان حيدigan اي سيدي سو كوتينيو اي ناديغا كوبادا عاكتا اي برشلونة وحي اوشاكتي ناديغا دا تشلسي مانشستر يونايتد ان بغولي لباتة مليان هدي اي هستان حيدigan اي سيني سو سلامر كان عدي او ديارة يدو اي قادة تو مانشستر يونايتد اي وحي تهي فرصة دا اقوين اي ناديغان قادة مانشستر يونايتد ayaa haysta fursad ugu weyn in ninkan ay ku qaadan karto sababo ku aadan nadiga kubada cagta ee Chelsea oo iyadu ka ganaaxan suuqa kale iibsiga waxana ay sugeysaan UEFA ay ka dulqaado ganaaxasi gudahan warkeena dunida ciyaaraha tuba naga intaan ku kulmi doono warkan mid la mid ah salaamun min Allah alaykum